سريال بحضة الصحافة الوائل السلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن جعل الله عنوين عن كهل الله وحن جعل الله عنوين عن كهل الله أما واربحين كوبان إذا كسيو حولها أمان فيو حاصل انت مقالة مقدشو وحن ربعين عن أم هاد عليو دمان عيدا ماذا اسمه دفكة ayka kala socodana wasuugada booliska iyo militaryga ee maalmihii la soo dhaafay hawla istaraatiijiga ee amni sugista ka ah magaalada Muqdisho kuwaas oo guulo waaweyn laga soo hooyay kuntiina shacabku ku nastay ee waxaan jeclaan lahaa inaan qof qof iyo guud ahaan baan u mahadceliyo waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee hawlaha socda ka qayb qaatay gacan ka geystay u dul qaatay ayagana waa mahadsan yihiin waxaan jeclaan lahaa in aan idii sheego haddii aad tiin shacabka in dowladdiina iyo ciidamadiinnu ay midaysan yihiin una taagan yihiin howlihii loo igmaday oo ah in ay sugaan ammaankiin oo ay cabsida ay idinka ilaaliyaan oo magaalada Muqdisho muddo dheer duruufo adag ayay soo martay meel kawaan ah oo dadka lagu waxyeeleeyo oo lagu dilo oo maalin kasta iyo saacad kastaba dhiig qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dambila oo aan wax u galabsada laarka uu ku qubtay waha waxaan rabnaa meel maxmadeed oo nabadeed oo Soomaalidu ay ku faantaysan ka faanan inay noqoto wajiga ay leedahay inaan ka bedelno waxaan rabnaa magaalo nolosheed nolol iyo nabad ay ka jirto inay noqoto taas waxay u baahan tahay marka arrin loo dhan yahay oo laga wada shaqaynayo oo dowladda khaasatan ciidanka ku howlan howlaha ammaanka gacan laga siiyo loo dulqaato haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan rabaa annaga shaqadaan qabanayno shaqo niisa ma ahan shaqo booliis ma ahan shaqo militari ma ahan ee waa shaqo si caama xukuumadda ugu igmatay ciidamadaas isku dhafka ah marka sababta hadda intaan u taaganahay waxay tahay inaan muujino sidaan howlahaas aan ugu midaysannahay oo aanan ugu kala raaricin oo qolo qaasa oo loo tirinayo aysan jirin ciidanka iyagu wuxuu ku shaqaynayaa duruuf adag marka waxaa la rabaa in lala fahmo oo lala shaqeeyo dardaaranka aan rabo inaan u soo jeedo wuxuu yahay ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh shacabku ula dhaqmo haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan saxno promo was not built one day ama arrinkan hal maalin lagu masaxi karo hana loo dulqaato waxaan rabnaa oo kaleeto ciidamada howl ayay ku jiraan hawshaasna hawl laga gorgortamayo ama qof loogu turayo ama qof hadda loogu dilay ma ahan qof kasta oo ay farsoo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan una hoggaansamaan amarkooda magaalada waa la socotaan howlaha ka socda waxaa go'aamiyey golaha wasiirada ee hawl aniga iyo general saacid iyo general cirfiid jimcaal cirfiid ee go'aamiyeen maahan annagu waxaan nahay dad la amro amarkii unbaan fulinaynaa marka wax hadda la shaqsiyadaynaayo maahan magaaladan annaga kama rabno tuuto qoray dabajeexa cabdibile ordaaya ciidan socda meeshaan xero dagaal ma ahan meeshaan waa caasimad waxaa laga rabaa inay noqoto inay yeelato weji caasimad meel nabada oo dadku oo si nabada hoo yacni ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku marma ciidamada marka haddii ilaah yiraahdo marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan laakiin waxaas waxaa laga rabaa si degan oo xigmada ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmaayo in loogu gudbo dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaha yimid caqabadahaas ayaana kalifay inaan macnata aan meeshaan imaano qof ama haweynaad ama hayraad loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto waxaan rabaa qof ku gaba karta magac ciidan ma jirto qof ku gaba karta magac mas-uuliyad dowladda ma jirto qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto amarkaasi waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen waxaan rabnaa marka si magaalada nabad ay u noqoto waddanka oo dhan nabada u noqdo ciidankaas in lala shaqeeyo haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ahay dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqli dowladda aan u yeelin shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu ilxun ahaado oo weligiis meeshuu joogo ku kicinna kama adkaanka haddii ilaah yiraahdo marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw
si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas sugaano ma jirto. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo laleeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalinaya, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno. Mas-uuliyaddeennana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka waa la bartatigrayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalina u taaganahay oo sharaftooda inay soo noqoto aan rabno, oo inay nabad ku afuraan aan rabno, inay nabad ku noolaadaan aan rabno, oo ay walwalaan magaalada aan ku joogno, waa dadka deggan waay ee hadda qof si gooni ammaanka muraad uga lama jirto. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga muddo kooban waxaan rabnaa magaalada zero gun laga dhigo, qorayla'aan laga dhigo. Shaqsiyan aniga ammaan waxaan aqaanaa inuu ka bilaawdo qorayo la dhigo, inuu ka bilaawdo dowladda awood leh, inuu ka bilaawdo cadaalad jirta, inuu ka bilaawdo inaan ilmaha aan daba soo soconno oo aan ciyaal shabaab oo masaakiin aan ciirsano lama rabee. Dadka lama taabtayaasha ah oo dalkan ishaan u yeelay, meel kasta ha joogaan, ama gudaha jooga ama dibaha jooga, in la farsaaro. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marka waxaan rabnaa in waxna la fahmo, ciidanku mas-uuliyaddiisa waa gudan doonaa. Aniga shaqsiyan nin u turaaya shaqada lay diray inaan qof aan u horsaago ma jirto. Dad badan aa soo qabyaaladaynaya hawsha, dad badanaa weji kala yeelanaya, annaga shabaab iyo shabaab eke dowlad diida waa la diraraynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmood lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helo inay sii xoogaado, inay Soomaaliya u ku fiddo. waxaan rabnaa cadowga inuu kufsado ma rabna, asagana ka adkaa rabna. Waana maadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.